gacmaha dhamaan iyagii wada leeyihiin diintay isku gargaarsadaan gabdhood bay isu yihiin youtube-adu gaar bay isu leeyihiin guddoon wacan baa dhex yaal kalgacalaan gaboobiyo guddooba salaam baxnimo gacmuhu ay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وحان السلام يا أصحابتك وحولان جنان كفردوس تنساني وحان هاد علينا يا أصحابت عصوب وحان قسيم هاد علينا يا أصحابتي هراء دمان إهلي يا أصحاب وحان لي ومهسنتهين بادي ومهسنتهين دعوة شدا معلومها وانسكا حقا علات فرسمات مي وهالكورياش واوي مركا علات فرسمات درتي يعني نوك أيان كم مغنى waxaan inta aanan barnaamijkeena maanta u guda galin waxaan horta mahadcelin u sameeynaya walaalkay Maxamed Wardi qabar suugaani oo laga sii daayay xabsigii qabar suugaani oo laga sii daayay xabsigii cid kasta oo ka gacan geysatay waxa aan leeyahay waa ku mahadsantihiin ilaahay baanan awalan u mahadcelinayna xorriyadaadii ku siiyay leedhaadi aad hadda qaadanayso alxamdulilaahi rabbil caalamiin waxaan leeyahay walaalkay aad baad qof kasta oo xarigaaga iyo siideynteeda ka qayb qaatay waxaan u mahadcelinayaa mahadcelin oo dhanna waxay u sugnaatay Allah subhanahu wa ta'ala maanta maxaan ka hadli doonaa barnaamijka aynu maanta ka hadli doono waa barnaamij baaqa waxaan baaq u dirayaa dadkan maanta social media iska caayaya ee waliba caanka ah waxa la yiraahdaa awrka ka horeeya socodkiisa ayaa buu leeyahay haddii maanta waxaan ku dadkii waaweynaa ee caanka ahaa waxa ay sameynayaan qofka maanta cusub sidayada ee YouTube-ka cusub ee aniga igaba sii yar ee waxaan ku yiri ma sha Allah doonaya inuu social media ku soo biira muxuu sameyn doonaa waxaynu baryahan la soconay dagaal ay laba dhan ka kala noqdeen dumarka Soomaaliyeed dabadeetana hadda dagaalkii wuxuu iskugu soo dagaalkaas wuxuu ka bilaabmay awalan qabyaalad iyo qabiil horta qabiilka iyo qabyaaladda waxaan u fakarnay oo aynu ula dhaqnay si xun ilaahay laakiin kaliya qabiilka iyo qabyaaladda wuxuu inoo kala wada siiyay waxay tahay adigu ma doorana rabbi baa ku dooray sababta uu kuugu kala sameeyana waxay ka mid ahayd li tacaarafu in aynu isku garano in la isku caayo in la isku ceebeeyo in la isku laandheeriyo laangaab loo kala sheegto allahina muusin kaliyaata waxa xikmad uu ahayd qabaa'il iyo qabyaalad horta dadkii waxaanay kala garanayn qabiil iyo qabyaalad qabiilku waa la tacaarafu qabyaalada laakiin xun qabyaalad dagaalkani markii hore waynu ogeyn wuxuu ka bilaabmay Naciima Brink wuxuu ka bilaabmay Xamda Kalgacal way socotay dumar kala ku soo biiray way socotay waa lagu soo biiray ilaa oo dabkaasi gaaray laba wada dhashay laba nin oo wada dhashay oo walaalo ah ayaa kala dhalay Shukri Faarax Weheliye iyo Aamina Muuse Weheliye laba walaalo laba nin oo walaalo ayaa baa kala dhalay ilaa dagaalkii ay ku kala qaybsameen labadii walaalaha maxay ka soo jeedaan waa hooyo waa aabo waa ehel waa abtiyaal waa habaryaro labadii dhanba waalidkii baa laga aflagaadeynaya waa murugo iyo ciil aad inaba aan caadi u ahayn waa murugo waa ciil waxa weeyaan dhabarjab laba walaalo uur labadoodii aabo uur isla soo saxdeen oo walaalo isjecel ahaa haday doonaan oo maanta intay ubadkoodi maanta social media intay isu soo fadhiisteen afkeena waxaan la soo marin kareynin ay isku leeyihiin waa murugo waa ciil waxa weeyaan waxa ku sheegaan ma garan wallahi waan ka aad baan uga jirkaygu u diiday maanta waxa weeyaan aniga adeerkay waa midka ilaahay hayday caafimaad taamana hasiyo Rashiid Cabdillaahi Libaax Rashiid ubadkiisi uu dhalay maanta hadaan intaan u soo fadhiisto social media wax kastaba aan ka idhaahdo oo wixii afkayga ku soo dhacaba aan ka yiraahdo oo haddana aanu kala roonaan weyno anu maanta waxaan u arkayaa Aamina Muuse Weheliye inay ahay qof caana Aamina Muuse Weheliye waxaan u aqaanay gabadh qaran ee gabadh qabiil inay maanta noqoto maan ka filayn laakiin waxaan ka filayay inay noqoto gabadh qaran oo Soomaali oo dhan ay dusha ku xambaarato maan filaynin yaro wheelchair saaran inay u jawaabto maan filaynin walaasheedii aabaheed la adeerkeed u dhalay inay social media ka caydo horta taa kama filayno qof qaran bay qofna waa qof aad wixii ka filayso
qofina waa qof aanad ka filayn marka aamina muuse weheliye iyada horta kama baa filaynine waxa aan leeyahay aamina intaad ilaahay u toobad keento oo aad bal wixii kaa qaldamay saxdo qofku waa bini aadan waa qaldami karaa ee wixii kaa qaldamay inta aad saxdo oo habar yaris bal adigu aad intaad qol cidlaa aad maanta dagaalkii adiga kaa dhashay rag buu maraya rag baa isku dhaarsaday inay wadamo isugu tagaan oo xabada isla dhacaan dagaal dumar ka bilaawdaana madamo bal adigu waxaan leeyahay sidii cambara markii hurro walanwal sheekadii hurro walanwal baan ina xasuusinaya cambara iyo hurro walanwal heestoodii ay isku bahalaynayeen maxay tiri markay aragtay in rag meeshii soo galay markay aragtay inay rag meeshii soo galay sidii ay u dhexdhexaadisay ee ay u kala habaysay ragga ee mid walba siisay xaqiisii iyo marankiisii ay hurro ku leedahay hadduu hoobiye ka miyaad ragguba miyuu ku wada simayo mid walba miyaad la hadlaysaa ay xasanna ku lahayd inanka heebta aniga igu raacayo xasanow hal lagu yidhi waa maxay halbowlaha iyo wadnaha dhiiggu habaya marka sidii ay u kala habaysay cambaro waa maansada waa maanso hirgashay iyo sheeko iyo maanso isku jirta oo hirgashay marka waxaan leeyahay bal aamino muusay qof aqoon iyo cilmi u saaxiibaatay Soomaalina in badan ku soo dhex jiray meelo badan oo Soomaaliyana tagay bal dabka damiyo adiga yaan mar dambe social media halgu ka arkine bal adigu wax isku lahaad inankan Cabdixakiin oo waxaan ku leeyahay walaalow ragga iyo dumarkuba waxay lahaan jireen marin iyo xeerar ceeb iyo caybaanay ahaan jirtay nin naag u jawaabay oo ilaahda naagtii intuu u jawaabay caaya oo gambar ugu soo fariistay gabar la dhalatay oo dhashay oo waxaan ku wax kastaba ah oo intuu gambar ugu soo fariisto kanley keerley wallahi waan ku waali wallahi maryaha dhigan wallahi timahan ku xiiray walla horta nin hadaa tahay bal adiguna intaas isla xisaabtanta isbarqabo oo bal isbarqabo oo isku xishood oo waxaan ku yiri waxaan maanta aad Soomaali u horseedeen ee cayda iyo ceebta ah bal walaalow adigu nin intaad noqoto bal dumarkan iskaga dhexbax dumarkan iskaga dhexbax bismillaahir rahmaanir rahiim warsooti ma rag iyo dumar la isma dhaamo riya lagu wada jira raxmaanku haynoo sahle wallahi riya lagu wada jira riya ayaaba lagu wada jira maxaa dhacay maxaa rag iyo dumarkii waa maxay qabiilkan aad idinkiini social media maanta la rabay inaad qabiil iyo qabyaalad masaxdaan qalbigiina balaha ku jirtay afkiina oo aad ka sheegan lahaydeen aad idinkii isku dagaalaya qabiil iyo qabyaalad xitaa gabar maanta waxaan arkayay YouTuber weyn oo ka hadlayso oo leedahay aamina waxay ka dhalatay qabiil weyn oo caynkaasa adigaagan xitaa social media ku jira waxa aan jeclaan lahaa inaad dadka u dhexdhexaad ahaato sababta ah Soomaali way ku wada daawataa qabiilka maanta afkaaga aad ku dhufataa kaliya kuma daawado Soomaalo dhan baa ku daawata baaqaas waxaan u dirayaa Cabdixakiin waxaan leeyahay nin raga intaad noqoto nin raga oo aad nin raga noqoto xaq Allahu akbar marka Cabdixakiin waxaan leeyahay habar nin raga ayuu Allah ka dhigay dumarka inta aad ka dhaxbaxdo way kula dhasheen way ku dhaleen waad u dhaxday hadaa doonto waa u dhixi doontaa marka habar waxaan ku leeyahay ka xishood dumarka ninka maanta gabar Soomaaliyeed caaya berri ka maalin ma wuxuu teelo u dhiganayaa gabadhiisa ma wuxuu teelo u dhiganayaa walaashi ma wuxuu teelo u dhiganayaa hooyadii dumarka Soomaaliyeed ka babiliseed ka isma dheera marka waxaan ku leeyahay habar ka xishood dumarka adiguna oo xishood oo de wax isku fal oo dadka ku qabanayana u qabsoom ila qofka bini aadamkii hadaan qofka dadkooda u qabsoomin wuxuu yahay malaha baaqala waxaan u dirayaa gabadha Aamina Muuse weheliye walaasheed ina Faarax weheliye Shukri Sindiiko waxaan leeyahay naade adiguna walaasha xitaa haday iyadu ka roonaan weyda bal kala roonaado adigu ka roono oo adigu ka roono saddexda qof baan maanta baaq u dirayaa waxaan leeyahay Soomaali cid kastaba waad ka shifteen waad xumayseen waxaan ku magacii diinta islaamka disheen oo ku tumateen Soomaaliya ku tumateen waxaan leeyahay markii horeba waxa isku keenay baa xuma oo ahaa qabyaaladna waa laga wacan yahay qabyaaladda ma fiicna qabiilka la idisiiyayna waa sidan hore u soo sheego waa la tacaarufo marka waxaan leeyahay
oo aan mar iyo 3 iyo 4 jeer baan leeyahay war inaad eerayaalo xishoodo kala xishooda oo ilaahay ka xishooda oo ummadiisa ka xishooda oo ubadkiina teelo u dhigta oo awlaadiina teelo u dhigta oo waalidiintiin teelo u dhigta oo Soomaali teelo u dhigta oo diinta islaamka teelo u dhigta oo ilaahay ka xishooda maalin kasta waxaad arkaysaa cay sida waxaan ku yiri cay sida dhakada la isku wada saaran yahay rag iyo dumar ba iscaay walaala iscaay dad wada saaxiiba iscaay cid kastaba way iscaay cid waliba way iscaay waxaan leeyahay war goorma sidan loo jabay goorma dhaqankii baabaay goorma diintii baabaaday bismillaah anu waan yaabanahay gacmaha dhabanadan ayaan haystaa wallahi waan yaabanahay marka waxaan leeyahay bal ilaahay hayna wada asturo aniga igan hadlaya ilaahay hay asturo Soomaali oo dhan Allah ha asturo ilaahay waxa maanta kufsiga iyo dhibaatooyinka iyo qarmuunka iyo hablaheena yarara loo kufsanaya waxa weeyaan inaga sharafta iska qaadnay inaga sababta waxaynu sharafta iskaga qaadnayna waa qabiil iyo qarmuun ayaynu sharafteeni ku xayuubinay ilaahay wayna karbaashay waa taatii sanadka jirtay aan la dhaafay waa taa inantii yara 18 jirka ugu dambeeyay gaariga madaxa laga mariyay inta la kufsaday oo cidla lala tagay oo danteedii laga soo dhamaystay ayaaba haddana gaari madaxa laga mariyay oo la dilay maxay galabsatay iyadu waxba may galabsan ina yaro shabada bay ahayd waxba may galabsan inaga ilaahay nagu karbaashaya dadkeena iyadu maanta teedii way tagtay qaar hore oo badan oo inta la dilay la kufsadayna way tageen laakiin cidda lagu karbaashaya lagu imtixaamaya waa inaga inala imtixaamaya marka waxaan leenahay bal inagu aynu isu dul qaadano oo cayahan social media iyo ceebaha sida loo warayo maanta inta qaawan la dhigay la yiraahdo Aamina Muuse weheliye ceebteedii been iyo balaayo haday ayay tahay haday doonto marka waxaan leeyahay war halayso ceeb asturo oo ilaahay hayna asturo oo dadkeena dhintay ha loo duceeyo oo inageena nool aynu macna la noolaan qofku haduu nool yahay macna u noolayn geeridu marbay nolosha dhaantaa dhaqashiye marbay dharagtu kaayin xaaraan marka dhaqashadan iyo dharagtan iyo sidan la isku dibradgsanayo wallahi geerida dhaanta maanta geerida ayaaba dhaanta oo boqolkiiba boqol ka wanaagsan waxaan leeyahay iscafiya Aamina Muuse weheliye iscafiya baan leeyahay Cabdi Xakiin oo walaasha weeye Aamina Muuse weheliye cafis weydiiso adiguna waxaan ku yiri walaasheeda ha ku kala dhimanayna qabiil iyo qabyaalad laba idinka labadiina walaalo baa wax isku ah marka waxaan leeyahay qabiil iyo qabyaalad iyo quran ha ku kala dhimanina bal ha la isu tanaasulo waxaan idinkaga tagayaa waa walaashin Farduus oo idinka codsanaysa subscribe iyo like commentigu waa xaqiina waxa aan qalday naftayda iyo shaydaan bay ahaadeen wixii aan sugayna xagga Allah ka ahaadeen intii xumaan iiga qaadatay waxaan jeclay inay cafido asxaabteeda waxaan ka codsanayaa mar iyo lababa inay subscribe like iyo comment share waa xaqiina marka waxaan leeyahay aad ayaabadu mahadsantihiin jasaakumullahu khayran.